معنت سوي لغو سودوي دغمة درادة قلبيت كقبل كالسناد سياسي معنى الداهر بر وغسوس وان كل قبل كالسناد يساقوها قفكي قوري وحفيسكي كنوه قوري كفرة دغمة درادة قبل كالسناد سدوك الوغو كسر شقية وسارد عاطمات كيساقوها مغلاحي سدوها عاطمات كقبل كالسناد يسرار كساقو مرنا سوى مغلاحي اللي بان بلاها ديوان كي دغمة درادة قبل كالسناد تدوينها كلا ديوان يكود غان دغمة درادة ياسين بي النسان لا يسو دوي يغو كدهر تغيب ديغان كسيس وستيب يطرون كيلومتري تغيب دغمة درادة وحانا يغو رين هالك هذا لسو دوينا كي لحل ديبان نادن حاتي أحمد إسماعيل اللي بان عبد الرحمن أحمد حير اللي بان سامع يوغن أحمد سيد سيار halkan waxaan ku soo dhaweynay suduuhi wasaaradda caafimaadka gobolka sare maxamed daahir barre oo horeena halkan degmadan aan garadagna uga soo shaqeeyay wax badan ka soo qabtay gobolka sanaagna ka soo shaqeeyay suduuhi ka soo noqday ayaan aad gacmo furan ku soo dhaweynayna anagu ah golihii deegaanka ee shacabweynihii degmada garadag aad ayaan u soo dhaweynayna gacmo furan baan ku soo dhaweynayna maxamed daahir ku soo dhawow degmadaadii gobolkaagii anagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka siiba xildhib magaalada iyo deegaanka waa nin qaali ku ah nin badan ka soo shaqeeyay degmadan uu ka soo ahaa Suduwe gobolku Suduwe ka soo noqday nin degmadu aad u tabay soo baahan u baahan tahay weeye xildhibaanada golaha deegaanka ayuu ka soo noqday nin aan u baahan maxamed daahir aad baan kaaga baahanahay halkan waana ku soo dhaweynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi gobolka Saraareed ee wasaaradda caafimaadka markii horena ahaan jiray Suduwaha gobolka Sanaag ahaan jiray golihii deegaanka hore waxaanu leenahay ku soo dhawo oo lagu soo dhaweynayaa maxamed daahir barre oo Suduwaha caynabo ahaan jiray waxa kale waxaa ka mid ah soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay siyaasi maxamed daahir barre oo ka dhawaajiyay inuu sii xoojin doono arrimaha siyaasadeed ee la gudban waxaan u yiri mas-uuliyiinta haweenka dhalinyarada iyo dhammaan dadka reer garadag ee aada iyo aad isoo dhaweeyay aada iyo aad baan ku gorsay dukumeent celinaya in badan boqolkiiba boqol baan idiin mahad celinaya iyadoo xilliguna waa min yahay bacda aad taagnaydeen waxaan doonayaa halkan inaan deegaankayga wax soo noqdo Suduwaha caafimaadka gobolka Saraarna waan ahaa laakiin ma kama yihiin waa la bedelay bedelkuna waa wax iska aan kuradaa waa wax caadi ah weyn oo dad qofka shaqaalaha dee waa la bedelaa waxaan doonayaa halkan inaan uga hambalyeeyo bahdii caafimaadka ee aanu wada shaqayn jirnay muddada badan aanu wada shaqayn jirnay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaana leenahay aan ku dhahdaa meel kastoon joogno waynu sugnahay waxaan doonayaa safarkaygana ahaa inaan shaaciyo in badan baan ahaa maxaan ku dhahdaa shaqaala dowladda ku soo shaqaynayay in badan baan maxaan ku dhahdaa maamul ku soo jiray waxaan doonayaa inaan halkan ka cadeeyo inaan laga bilaabo iminka aan dhinaca shaqaalaynta ka wareegayo aan u wareegayo dhinaca siyaasadda insha allahu tacaala waxaan doonayaa inaan dhinaca siyaasadda iminka wixii ka dambeeya inaan ku biiro dhinaca siyaasadda oo shaqaalanimadii aan halkaa kaga tago shaqaala dambe inaan halkaa dhigan doonayaa markaa deegaankayga iyo dadkaygaan dee la tashanayaa waxay doonayeen baan doonayaa horumarkooda iyo baraarahooda iyo deegaankooda sida loo horumarin lahaa baan ka wada shaqaynayna insha allahu tacaala waanu tashanaynaa iyagaanu maxaan ku idhaahdaa aan mar haddii aan dee siyaasaddii ku soo biiray oo shaqaalanimadii badan baan soo shaqaynayay imika dhowr ilaa sanaa shaqaynayay shaqaalanimada halkaasaan dhigay si kastaba ha ahaatee siyaasi maxamed daahir barre ee magac weyn ku leh gobollada sanaag iyo saraar ayaa sheegay inuu ka soo bixbixi doono dhinaca siyaasadda una soo jeestay sidii uu horumarin lahaa gobolka sanaag oo dhalasho ahaan ka soo jeedo oo maxamed alan jaamac fogaamaraga xorta star tv degmada garabag